بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعنا ونكسن داود يا الملك ساجوكتان كنا صدق هذا ورك هي كلام نمايد إن كي من يحرون تجود تفيق استار كل يهاي مجانا ذهر جيسا ورك عادي ربي رالي كان نقضوا واحد لس عطين إنسان يقول ليلة تمرة قد بدأ ورك هي قاد كداون دونتان كوا دوجوا وين وحكم دا bulshada ku dhaqan xaafada burcashiiqa magaalada berbera ayaa ku baaqayna wakaaladda wakaaladda biyaha ee berbera lagu wareejin dad shacaba xilli barrito kamida xisbiga wadani ayaa sheegay inuu gabi ahaanba xisbigaasi iskaga baxay qaar kamida deegaanada gobolka maroodi jeex ayaa lagu wareejiyay saacado kuwa lagu qodo beeraha markii ugu horeysay ee soddon boos ka banaanaadaan wasaaradaha Soomaaliland imtixaankooda lagu qaadi doono magaalada Lascaanood wararka dhinaca caalamka naga soo gaadhayna daawadayaal waxa kamida badaxweynaha cusub ee dalka Faransiiska oo maanta la dhaariyay